madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Abdirahman Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay ciyaarihii gobolada ee Somaliland taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa soo diyaarisay shirkadda Dahabshiil Group waxaana warkan Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeqa. madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Abdirahman Abdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu soo afmeerayay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa. munaasabadan ayaa waxa soo qaban qaabisay shirkadda Dahabshiil Group waxaana ujeedadeedu ahayd sidii shahaadooyin kala duwan loogu guddoonsiin lahaa shirkadihii warbaahintii iyo weliba dadkii gacanta ku lahaa ciyaarahaasi intii ay socdeen ka qayb qaatay. munaasabadan ayaa waxa kale oo ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo waliba wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha xisbiga talada ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygal waxaan uga mahadceliyay dhammaan dadkii intii ciyaaruhu ay socdeen gacanta ka siiyay ee ka caawiyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale waxaanu ku tilmaamay guul u soo hoyatay Somaliland mar haddii ciyaarihii ku soo dhammaadeen jawi degan iyo nabadgelyo. وزارة المالية تقول لي أنا وزارة الأخير سنة تسمية عائلتي سنة أخرى تسميات كلمة وزارة كلمة من عائلتي وحن إلهي كفرية والهرج كيف تبحث دونامانتا إن أن شغل هاي إن سنة خصوص ولا إيران خصوص ولا يروح كتبنا ونغلو يروح عالمية وضع في الدوكي لغو waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group Cabdi Faarax oo isagu halkaasi uga wakiil ahaa shirkadda Dahabshiil Group waxaanu uga mahadceliyay dhammaan dadkii gacanta ku lahaa ciyaarahaasi inay dhacaan isagoo sheegay in shirkadda Dahabshiil ay u tala gashay warbaahintii iyo weliba dadkii gacanta ku lahaa ciyaarahaasi inay guddoonsiiso shahaado sharafyo. ودمينتي waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Abdirahman Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaanu ku amaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sida habsamida leh ay u soo gabagabaysay ciyaarahaasi. waxaanu halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Abdirahman Cabdullaahi Ismaaciil Saylici uu shahaado sharaf ku guddoonsiiyay telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo ay u soo diyaarisay shirkadda Dahabshiil Group waxaana shahaado sharaftaasi u guddoomay telefishinka Somali Channel mas'uul ka tirsan telefishinkan oo ah Axmed Maxamed Jaamac. dhinaca kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi shahaado sharafya ku guddoonsiiyay qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland iyo weliba shirkadihii iyo weliba dhammaan dadkii gacanta ku lahaa ciyaarahaasi. dhinaca kale shirkadda Dahabshiil Group waxay ku wareejisay wasaaradda dhalinyarada iyo gaadhi ay ugu tala gashay in la siiyo ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa iyadoo ay ujeedada shirkaddanna tahay si ay uga qayb qaadato dhiirigelinta dhalinyarada. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.